السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تامل قها إيه شرفت عليه أنا طاور إيساي هو مرك عليه إيوه برنامج كيني نقايسيغا ورخا برنامج كيني إيه أياه وحان كسو قادن دونا إيه قونطين تنقار كاه باش عالم كواي سيسو كالماهان سومالي لان يعودسي دولة أبابا حكومة فدرال كاه سوماليا كساب سنا إن لچوچيو قونطين تاسيقار كاه amurtaasi waxa ay la qorfeynaya oo aan ku soo casuunay mikrofoonka Star TV Maxamed Sheikh Ibrahim Aate oo ah ama kamid ah hay'adda ambaqaad ee daraasadka siyaasadda Ibrahim ku soo dhow barnaamij Allah santaan en Maxamed sida aad la socoto en todobaadkan horantiisi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay deeqbixiyeyaasha caalamiga u dirtay codsi ku saabsan in la joojiyo qoondayntii gaarka ahayd ee kaalmada ee beesha caalamku ama deeqbixiyeyaashu ay siiyeen Somaliland. Arrintaasi waxaa kale oo taageero buuxda siiyey madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Bal marka hore maxay qoondayntani ahayd? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Qoondayntani waxay ahayd xeelad ama tab dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa reer Yurub ay soo jeediyeen markii laga saarayay Soomaaliya hannaankii kumeelgaarka ahaa ee dowladnimada kumeelgaarka 2013-kii ee loo gudbinayay dowladdii la aqoonsaday yaa waxaa khasab noqotay in la helo qaab loola dhaqmo Soomaaliland. La dhaqanka Soomaaliland laba dhinac buu lahaa, dhinacna dhinaca siyaasadda ahaa, dhinacna dhinaca dhaqaaluhu ahaa. Dhinaca siyaasadda caalamku wuu hawl yaraystay, wuxuu yidhi mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya inay sii wada joogi doonaan iyo inay kala tegayaan iyaga go'aamin doona dunida iyo beesha caalamkuna waa inay aqbasho natiijada ka soo baxda wadahadalka dhex mara dhinacii siyaasadda halkaas iskaga laaleen oo iyagii guradii isu geliyeen. Dhinacii waxaa timid dhaqaalaha, waxaa lagama maarmaan noqotay inay dhabta ka hadlaan Soomaaliya iyo Soomaaliland isku meel mayna joogin, meel la horumar iyo dowladnimo loo dhan yahay doorashooyin halkaas sheekadu maraysay, meel la waxay maraysay dowladnimo hor loola yabyabo iyo dhisme kaabayaasha asaasiga ah ee dowladnimo. Marka sida qoorta la isugu geliyay dhinaca siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaaliya la isuguma gelin karaynin kaalmada iyo dhaqaalaha, way kala bogsadeen oo meel intaasoo doorashada ka dhacday meelna waxaa la bilaabayay shirbeereedyo iyo odayaal soo saxeexa xildhibaanada waxaan la yidhaahdo wakiilnimada dadban waxaasoo dhan baa meesha marayay. Marka si taa loo maareeya waxaa la yidhi wixii loogu talagalay Soomaaliland qoondo gaar ah loo sameeyo special arrangement ama qoondayn gaara oo ka jawaabaysa baahiyaha Soomaaliland iyo heerkay marayaan. Soomaaliyana halkay marayso, meel la boolisin baa la marayay, meel la all inclusive politics baa la marayay, meel la bilish baa la dhisayay, meelna hanaan doorashaa laga hadliyay, marka ma wada socon karaynin. Sidaas u kala reebeen danta ku khasabtay Soomaaliya kaalin kumayna lahayn, codna kumayna lahayn, waayo iyada xilligaas la aqoonsanayay, xilligaas iyada laga saarayo kumeel gaarnimada. Go'aanu caalamku gaadhay buu ahaa. Waxaan qabaa inay ahayd munaafaqad siyaasadeed iyo eed ka carar in iyagoo og in haddii markii horeba laysu weydiin lahaa Soomaaliya iyadu waxba faraha ku haynin marka hore umayna ogolaateen, laakiin hannaankii iyada lagaga saarayay kumeel gaarnimada unbay ka mid ahayd, waxbana lagama weydiinin, sidaasayna ku taabagashay. Waxaan qabaa oo ila muuqataa waqti xaadirkan yacni xushmo waalid geltulu isagoo garanaya meeshu usha ka goosanayo ku yidhaahda halkeen ka gooya beesha caalamku jawaabihii dambe ay siinayeen wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal warqadii uu qoray ee aan haba yaraatee anigu markay aniga shawarayga shaqsiga ay noqoto aan ayna ku qorayn wax lagu qanco oo lagu joojiyo jawaabtii siinayeen way ka cuslayd warqadii uu Jamaal qoray.
مرقد وزير كقري جوابتها كعص لي وح رواني سو أخري وهي محو شمال قري أو وح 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 وقري مركز محو كثر عضو وقري وحوها موقف سياسة ذات بريرة سياسة ذات بهي شمال وحيس وحي قوندين تنكينينا ما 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 يعني مو تحقلين إن أي دولة جوبلات كا وجودن بيسال دسي هير شبالة ساعدني إنه شوقنو قلوا هذي وزارة دولي عن عونا دمايستر من إيو دولة جوبلات كا قل مدو إيو دنا هجان كهدي كرة الفريسي لا يعي إيو مال تدوي لاتن سنو دولة نبي كشرتي إنتي هوري كميل قارك إنتي هوري كلا جور كهدي إيو حتى خلاف كي سياسة دوري سواشانات كي دعيو بركة لغو سو قدبو شان لح دورة شو و هيرر كي دورة كا دعي سمال لان إن او يلا هدو هل يعني دولة دولة قبلة دي دو صوماليا مركا يسوكو حقو سو قادي يني سمال لان دولة قبلة صوماليا كتا تنطاي تاو سلو بتيد اح إس إن دا تير الله بانين ونو عنتمين دينين أقوم بالاهي أقوم بالاهي هيلي إن او يلا هدو حالا ودسيمو دولة صوماليا نوي كسو هرشيدا إن دولة جوبلد أما قيب كم إلى الصومالية تحجرين قاري وقندين قارا لسيو وحي كل تباش عالم إني هذا الكيس هي بريري هي سي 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 نبتها يرلاق راي إكوبنا يبيش كي يبرك كيرا إني تفاصيل دير يباقران كي يتراع يسيدو كي يمدي وحده يدبور النقلان أرن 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 كاس وحي كل بتيني أنت سعيد شو بعدين تيجي كتلاب صلان إني توصوا أباران مدحويني هي فدرال الصومالية رئيس الوزاره وحان السلوم كدبة تك هذانا جني الدنبة وأدمو دمر كا إن يتهي نظام لحديرة يعني أرهن لحديرة خلاف كنتو كرق وولي أيضا إن بدن وصومالي يوجين خلاف كنتو كرق عدك عيسي مركي هرب الله تمد فتقال الله دجان كلا تمد شبال بوها مركي مركي يمد بدن إن دجال الله سنعان إن معركة حكيمين سياسة كذا لا تو إن توي ما دو بدن ويسكو صورة صعبة وحكم مهم سنة بروسيس كا أم جدي سعد كي سياسة ده السعودي أما الصومالي دبل يسكو سعودي لها أما يكون كلا تجلايت وتحي بيرسا عرب ورقطة ووسير كوري شوابتي دو حياة حي ديدمو codsigi may qaadan hadana maamul goboleedyada ayaa warqad kale qoray oo iyada lafteedu leh maxayti ku hakashadeeyde way ku taageerayaan ta wasiirka ama dawladda federaalka iyadoo la hayo jawaabti beesha caalamka aan aqbalaad ahay ta qoray sadu aragta wallahi wax la yaabay ahayd waan akhriyay warqadaas iyaga oo محركة هي معناها يسدوا ورقدوا أي تعيين سومالي لأن لو عسمون يسون قندين تجاركا ويكم مسؤولين ورقداس إن هل مرخص وقاعدا أما يكون حسان ما قاعد سومالا حتى قبل ذو قوي ما ينورن مركوات قرن إيسا وحالة إلى فهم وحي إن بدنا ويكاج إيسا أولاد حكاك ما ترتوه كده بتك أن الله بحنا نونا نقولي بحرك فربنا وما مبلغ ده إن دول قبل جديد كده oo oday jinimay u tirinayay ma filaynin inay yeelan inay noocaas oo kala warqadaas u soo baxdo waa loog yahay dadku isku meel ma joogan isku heer ma joogan nin walba waayihi saaxira dawladaha hadda dhisanaya dawlad goboleedyada hadda dhisanaya golihii wasaaradda u horeeyay ama ay weli u saldhigin hoggaankii siyaasadeed ee kore iyo meel intaas sanado intaas oo jeer doorasho noocyo kala duwan soo gashay la og yahay caalamku noo og yahay cid walba noqtaa inuu ku jiro han siyaasadeed oo dowladnimo madax banaana in xaajada laga dhigo jiidan ku jiidee waa laga qorax badan yahay Soomaaliland intii ka horreysay qoontayntan gaarka ah beesha caalamka waxay la xiriiraysay si toos ah intii ka dambeysayna hadaba xusay oo laga soo bilaabo 2013kii qaabkana lagu shaqeynayay qoontaynta maxaa hadda soo dedejiyey oo xilligan keenay in dowladda federaalka ay tallaabo inuu caasa qaato maxaa loo aanayn karaa waxaan isleeyahay dowladda federaalka soomaaliya
جانوري مركل دورتي أدى لغة هنويلة تلاوة قاد انتن هذا يميش هذا مريسا ميل كشي سنوة لغفلي واح بدون الاستبولي نباك هاقا صباحا يمركض وفير ستو هون قلقوز السياسة ديت شرعية دو حالاقو كسبدا عد توصلو قدوم تددك أما ينا دمروق يو قوريكو قبستو كرسيقا لبدا شرعية دو حالاقو كنسدا وحلي إلهي السكر السوسايتي أما كوح أبابلن أن موقنين أو أن اسمو جنين أو مالك أي وطن ميشو كي من اللوين برغرام كودونا موقالك كوري لو يلي دولي نمال الصومالية دي لحلي لكسكو فرقرين تاي كلها يعني سامين تاي كلها هاي دولي نمال كتير تفدرال الصومالية كوحها قرسودي أبابلن يا أدو فربضان waxaan umaleynaya seetada ugu faraha badan ee haystana in iyada tahay lama sharxi karo ila saacadan in joogno waxa mudnaanta siiyay in la bedelo gudoomiyaha golaha wakiilada waag dhawayd la bedelay qorsheyaal ba jiray fashilmay oo ila saddex afar aha oo la doonayay in dowlad goboladeeda hoggaankooda lagu la wareego wax badan oo suugan ba jira marka horta la yaab ma laha haddii habdhaqanka dawliga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalkeedu wax badan uu istabooli waaya ama wax badan uu caqliga salimka u cuntimi waaya haddii laga arko wax lala yaabo maaha wax farbadan baa looga fadhiyaa inay iyagu loo baahan yahay inay badhaamiyaan dadkana tusaan wa tahay waxaa tihiin hay'ad daraasaysa siyaasadda gobolka geeska Afrika gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto saameyn intee le'eg ayaa arrimahani ay ku keeni karaan wadahadalladii iyo isku soo dhawaashihii looga baahnaa labada dhinac Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u malaynayaa way sii durkinayaan inay noqdaan kuwo midho dhala oo taabagala oo si dhaba loo wada hadlana way sii durkinayaan xaajidana way sii murginayaan arrintaas tukarraq iyo oo ka dhalatay saanqabo ismuujin siyaasadeed oo wasiir Jamaal Damacsanaa inuu ka sameeyo gobolka Seenaag Bari xaalad kale oo lala maaganaa in odayaal ka socdo gobolka Soolo madax dhaqameed lagu tuso farmaajo deegaanka tukarraq qorshayaal noocaas oo soo baxay baa igu maqlaa ama aan ictiqaadsanahay inay ka dambeeyeen inay Soomaaliland ka durugto Gambara oo ay u durugto tukarraq istaraatiijiyad ciidan istaraatiijiyad dhaqaale dhul u dhexeeya oo macno loo badani ma jiro laakiin waxay ahayd jawaab celin ismuujinta siyaasadeed ee wasiir Jamaal ka sameeyay meesha la yiraahdo Seenaag Bari iyo xaaladda kale ee lala maaganaa in muuqaal ah haddaan ahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya waan tagay meesha la yiraahdo gobolka Sool oo odayaal ama buuro wadal ama tukarraq lafteeda lagu ururiyay waxaas oo isbiirsadeed ay ahayd marka sheekaa jirta dood dadka dhaliila dawladda federaalka hanaanka u shaqeysa xamar waxay yidhaahdaan wax la yidhaahdo igu sawir sheekaa baan ka akhriya saxaafadda xamar ka shaqeysa oo macnaheedu yahay iyadoo nuxurka iyo nuxursidka arrinka la eegin muuqaalka la danaya inta faraha badan mana shaqeynayo waxtarna ma noqonayo caqabad ma yeelanayo dawladda federaalka Soomaaliya hadallo istabraya oo isku hor imaanaya kasoo yeeraya waxaynu maanta ku jirnaa 27kii juun markii loo dabaaldegayay 26kii juun shalay mooyo daraad dawladda madaxweyne federaalka Soomaaliya twitterkiisa wuxuu soo dhigay waan akhriyay dabacsanaan badan buu muujinayay dhimrin fara badan buu muujinayay danayn fara badan buu muujinayay hadal aad u qurux badan buu yiri iyadoo inuu kasoo wareegay 24 saacadood saaka hadana waxaan akhriyay in weerar siyaasadeed oo ay u nisbeeyeen saxaafaddu ra-iisul wasaaraha Kuxeenka Soomaaliya khadar way isku hor imanayaan wuxuu ku soo koobay sheeko in arrinkii khadar ra-iisul wasaaraha Kuxeenku inuu yiraahdo labada dhinac waa inay yacni dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland isagoo markaaba arrinkiiba gooyay oo birba ku gooyay oo xaajadiiba soo afjaray oo wax laga garamay iyo wax laga wada hadlay ayna jirinay isagu jaangooyin siyaasadeed iyo sharciyad u sameeyay oo yiri dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland iyo hadana wuxuu waa loo baahan yahay waa laga marmaan in la isu yimaado
oo la wada hadlo oo laga sheekaysto wixii dhacay iyadoo ay meesha maraysa waxa laga hadlayaa waa burburkii ku yimid wixii loo oran jiray jamhuuriyaddii soomaalida ama somali republic meel inaga dhig durbaankii iyo wixii kacankii doobiyey uu sameeyey wixii ka dambeeyey 1960-kii hannaankii dowladnimoee burburay burburkaa wixii ka dhashay dagaalkii loo galay wixii ku baxay wax fara badan baa dhacay wuxuu ku soo koobay khadar inuu yidhaahdo waa in laga sheekaysto wax laga sheekaysto iyo wax laga wada xaajoodo iyo wax laga wada hadlaa kala jiraa waa garyaqaan waa sharciyaqaan maan malaynayaa erigaas hadalka dhacay buu ahaa kumana una habboonayn waxaa loo baahan yahay in la galo wada hadal rasmi ah oo ay dowladda soomaaliyeed ee xamar fadhidaa muujiso mas-uuliyad siyaasadeed iyo qaangaarnimo siyaasadeed islamar ahaantaana ay ka baxdo siyaasadda mentalityga ama maskaxda la yidhaahdo gorayada gorayadu khatarta ama arrinka ayna dhaafi karayn marka aragto inta indhaha isku qabatay ciidda madax gashataa waa hubaal somalilan iyo soomaaliya dowlad bay wada samaysteen lixdankii maanta laakiin ma wada joogaane way kala tageen way kala bogsadeen hadday dhab ka tahay dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dadka u haya hoggaanka siyaasadeed waa in ay la yimaadaan wixii ay la timid soomaalilan lixdankii waa hadday midnimadu dhab ka tahay haddayna midnimadu dhab ka ahaynna ha ku talagalaan caalam soo muquunin karaya somalilan oo intuu dhegta iyo soo qabta garhka khasab ku keeni karaya oo ugu soo dari karaya dowladnimada federaalk ee soomaaliya ma jirto taa yaynu ku daalin caalamkuna ku bixin maayo waqti iyo maaltoona hadday is yidhaahdaan meeqaankii dowladnimo sharciyeed aqoonsi ee caalamku uu siiyey dowladdii loodhan jiray jamhuuriyadda soomaalida u adeegsada in aad maadaama idinka hadda laydin siiyey aqoonsigii ku muquuniyo somalilandna wax muquuno ku dhashay manfaca lagama helo waa tahay marka aad eegto arrimahan hadda taagan ay ka mid tahay taa qoondaynta gaarka ah wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac iyo geedi socodkoodii hakad baa ku yimi warow dowladda soomaaliya beesha caalamku ictiraaf siisay soomaaliyana haatan ay ka dhalatay dowlad cusub sidee baad u aragtaa in wadahadalladaasi ay dib ugu soo noqon karaan waa lama huraan oo anigii markii hore inu hadalka bilaabaynaba kuu sheegay soomaaliya iyo somalilan siyaasaddii ka dhexaysay iyo isku xidhnaantii siyaasadeed ay lahaayeen inay wada joogi oo kala guran inay wada joogi iyo inay kala guran iyagaa qoorta loo geliyay iyagaana mas-uuliyadda la saaray arrinku waa koob ha qayb ka mid a haabkii ama nuskii lagu shubay biyo qofna wuxuu arkayaa inta biyo ku jiraan qofna wuxuu arkayaa inta biyo ka maqan yihiin nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiraa laakiin waa hawl yaraysa caalamku wuxuu yidhi idinku ka wada hadla waana hanaan ka mid a hanaanada dowladuhu u kala baxaan waad ogeyd chek republic iyo yugoslavia wada joogi jireen way kala baxeen waxaa aada ugu dhow xaaladda somalilan iyo soomaaliya arrintii jamhuuriyaddii carabtae midowday suuriya iyo masar bay ahaayeen way kala noqdeen xaaladan hadda murugsan ee loo taag laayahay eena garanaynin ilaahay ha u fududeeyo dadka muslimiinta ee ku noole ee yeman ka taagan baa ka mid a laba dowladood baa isku darsaday maanta kale gurkoodii meel xun buu maraya innaku hadda waynu ka soo gudubnay baad moodaa markaynu nahay soomaali overall waynu ka soo gudubnay laba shayba isxilqaankii abbaanimo in ciidana u xilsaarin jamhuuriyaddii soomaaliya oo weli uu ku hadhay sheegashadeedu dowladda federaalk ee soomaaliya inay soomaali mas-uul ka tahay meesha waa laga hadhay oo soomaalidu waxaad moodaa inayayheedii ka tashatay inteedii badnayd laba soomaaliya iyo somalilan arrimahooduna meel bay u yaallaan cid walba sida u aragta ha u aragteen laakiin way kala bogsadeen in ay dib isugu soo noqdaan iyo inay saa ku kala maqnaanayaan mooyaane laakiin waqtil xaadir way kala maqan yihiin marka cidda loo baahan yahay cidda danaynaysa isku soo noqodka yaa looga baahan yahay inay la timaado hal abuurka isdhuldhigga iyo kasbashada hasha geela cuntee cabaadaa layidhi jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya madaxdeeda waxaa looga fadhiyaa hadday midnimo doonnimadu dhab ka tahay inay hanaankeedii iyo hubqaadkeedii la yimaada siyaasiyiinta somalilan iyag ee raba tegitaanku iyaga qudhooda looguma baahno dhaqdhaqaaq iyo inay la yimaadaan siyaasad ay ku hananayaan ama ku doonayaan rabitaankooda
waxaan u malaynayaa dowladdii axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo intii badnayd ay shaqaynaysay aan somaliland joogay ku dhiirasho siyaasadeed iyo kudhac siyaasadeed oo meelo fara badan oo aan horay loo taaba nin gaaray way lahayd, laakiin guud ahaan waa la dhaliili karaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, si guud waa loo dhaliili karaa. Markay noqotay ictiraaf doon iyo kasbasho iyo wixii la xidhiidha, waxaa kaga firfircoonaa dowladdii daahir riyaale. Waxaan filayaa dowladdan hadda timid waa dowladd isla xisbigii kulmiye ah. Waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan khaladaadka iyo galdalooyinka ka muuqda howlgalkii siyaasadda dibadda iyo ictiraaf doonka iyo dowladdii ka horreysay kulmiye oo madaxweynka ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay dowladda Soomaaliland guud ahaan inay ku xisaabtanto. Marka la yidhi Soomaaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadeed isu noqonayo, in loo baahan yahay inay kaalin siiyaan Soomaalida kale. Soomaalida kale wax ka dhex wax yacnii qaabayn jaangooyin dowladnimo oo sharciyeysan baa ka dhexaysay Soomaaliya iyo Soomaaliland, laakiin Soomaalinimadu inta Soomaalidu toor dhowa ka dhexaysaa inay Soomaalidu wax kala tiraha xataa waa waddo u furay Soomaaliland. In kaalin laga siiyo Soomaalida kale inay ku yeelato kaalin ku yeelato isu soo dhaweyntooda iyo hadday kari weydo kala gurkooda labadaba waa u furan tahay. Soomaalida kale ee aad adiguba ka mid tahay, haddii aad tahay maxamed sheekh ibraahim cadde oo jabuuti oo maanta gooni u taagan oo wadal madax bannaana ismaamulka soomaalida ethoobiya iyo kenya weeye waxaa labadan ka maqan danayn intee le'eg bay u hayaan amuuraha. Jabuuti dadaal fara badan oo ka soo bilowday doorashadii koowaad ee la doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle horey u soo socday oo ilaa 2019-kii soo socday ayay soo waday. Wuxuu taabagal noqday shirkii cartaa aan u malaynayo inay ka dhalatay dowladda federaalka ee maanta shaqaysa. Waddo u gaara iyo jaangooyin u gaara ayay dowladda Jabuuti tan iyo waagaa waday. Dhinaca midnimada waxaan u malaynayaa dhinaca midnimada way jeclaayeen wayna dhiiri gelinayeen, laakiin cidna kumayna khasbaynin doonisteeda siyaasadeed inay ka tanaasusho. Waan dhegeystay dhowr jeer madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya, hadday kala baxayaan iyagay u taallaa, hadday wada joogayaanna iyagay u taallaa. Waxaa timid dowlad deegaanka Soomaaliya Ethoobiya waxay ka mid tahay federationka Ethoobiya. Federationka Ethoobiyana ninkii foundationka u dhisay hadalladii u dambeeyey laga haya waxay ahayd waxaana noqonaynin dowladda ugu horreysay aqoonsata Soomaaliland, waayo waxaanu ogolaanay yani waxbana naguma aha annaka ay ka tashigo agtayadu muhiimad gaar u ka leeyahay, waxbana naguma aha in aanu maadaama qayb naga mid ahayd aftiinta laga qaada ay go'day yani inaanu aqoonsanay. Laakiin ninkii wariyahay su-aasha weydiiyey journal oo la yidhaahdo Reporter wuxuu ku yidhi in ma ahayn su-aasha inaad ii weydiiso Soomaaliland ma aqoonsanaysaa, waxay ahayd inaad tiraahdo maxaad Soomaaliland u aqoonsan weydeen. Dowladda Kenya ma ayna yeelan aragti saa u horumarsan baan filayaa oo la mid ah tan Jabuuti iyo tan Ethoobiya, laakiin Soomaalida degan Kenya Soomaalinimadu way daneeyaan. Siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo aqoonyahankoodu waxay had iyo jeer u dhagraariciyaan oo aada moodaa inay isha la raacaan waxyaabaha u suurtoobay Soomaaliland ee nabadda ah ee doorashada ah. Anigoon marka hadda iyaga ka turjumaynin, iyagu xor yihiin mowqifkooda inay sheegaan, laakiin waxay iila muuqdaan dad had iyo jeer jecel oo u arka Soomaaliland Soomaali wax qabsatay ahaan oo kale ula dhacsan inay yihiin bay iila muuqdaan. Laakiin iyaga oo si guud loo eegayo dhinaca Soomaalinimada laga eegayo way yeelan karaan Soomaalida kale kaalin, waxna way kala odhan karaan. Waana hawl yani waa dowr u furan oo loo baahan yahay in lagu dayo xataa. Waa tahay waanahan dambe arrimahan aynu ku hadlayno Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaad moodaa in ay socoto qayladhaan iyo baaq colaadeed iyo dagaalo soo noqnoqonaya. Tusaale ahaan arrinta tuqaraq oo kale oo aada moodo inay dib ugu noqonayaan xaalada lasoo dhaafay musanow qabaliya
ayaa duco badan ka soo yeeday. Arrintaasaad u aragtaa ka hay'ad ahaan amba qaad ahaan? bismillaahi raxmaan raxmaan. Waxay ila tahay horta Somaliland waxaan imid iyadoo 8 sannadood jirta taqriiban, ama 9 sannadood, 2000 imid markii ugu horreysay anigoo in badan waddanka ka maqnaa. Puntland waxaan tegay iyadoo oo 3 jira, waa 2011 baan tegay. Waan degay, waan ka shaqeeyey, xogogaal waan wahay, aqoon waan u leeyahay. Somaliland hannaankii hore lagu aasaasay wuxuu ku salaysnaa qoondadii caadiga ahayd ee dowladnimada Afrikaanku ku dhisan tahay maanta. Taa muran ma doonta weeye. Tii hadday socon weyday oo ay shaqayn weyday oo la kala go'ay oo qola tiri waanu go'onay, qolana tiri nagamaydaan gu'in, qolana wax ugu hirgareen, qolana ay kacaa ku faysay. Wixii dhexda ahaa wuxuu ahaa dadka isku hayay waa Soomaali waxaa wuxuu ah meeshii nabada, meeshii kala dambeyn ka jirto, meeshii maamul ka jiro, meeshii horumar dhaqaale ka jiro, meeshii Soomaaliyu dheri ku karsato. Inta kale oo dhan way wada imanaysa, ku meertaysa, ama way la cunaysa, ama way la wadaagaysa, isma qabanayso. Dowladnimo Soomaaliyeed baan u socdaa, kaan intaan doonaa kulahaado iyo habar wacasho qabiil baan gelayaa, isma qabanayso. Waxaa muhimadda kale iyadana iyo arrinka kale muhiimka noqonaya waxaa weeye, dowladnimadii Soomaaliya ee dhalatay 60-kii ma ayna reebin hannaan isu dheelitiran oo maanta aynu idhaahno waxaynu ku diiwaangelinaynaa cidda ay tahay ina mudnaanta yeelato iyo ciddayna ahayn ina mudnaan yeelato. Dowladnimada Soomaaliya waxaan qabaa inay ka maaranto habar wacasho qabiil, loomana baahna in dib loogu noqdo. Waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo duruufaha jira. Gobolka Sool iyo Sanaagin ka mid ah waxaa degan dad Soomaali ah oo lagu tilmaamo inay ka mid yihiin dadka laga akhrisan karay ama laga dhiibta wejigooda iyo dhaqankooda iyo odhaahdoodaba Soomaalinimada. Way gabyaan, waa xoolo dhaqato, way dagaalamaan, way diriraan. Culka war ma lagu dayay, maa wax la weydiiyo. Hadday Soomaalilandna ku sheeganayso Soomaaliland xadkeedu wuxuu maraa yoocada oo runa, xagga kalena ay Puntland leedahay waa beerihii wada dhistay maamulka Puntland, ma iyaga wax la weydiiyo, maa lala yimaada hannaan lagu tixgeliyo doonista dadka Sooliya Sanaag. Intaa ka oran lahaa arrinta xuduudaha caalamka in badan oo ka mid ah iyo gaar ahaan Afrika, xuduudo isir ku dhisan oo isir lagu saleeyey ma jiraan. Arrintan Sool iyo Sanaag barina halkaasay soo gelaysa, marka miyaanay qurux badnaan lahayn in haddii wadajir iyo midnimo iyo wax intaa ka weyn dadku raadinayo in marka hore wixii hore u jiray la tixgeliyo? Af Soomaaligeen iyo dhaqankeenni Soomaaligeen ku noqonaynaa arrinkaa. Intii aan ka odhan lahaa waan ka idhay, jawaabta waan ku horreysiiyey. Laakiin maanta arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gabaygu wuu ka xidhan yahay Garoowe, wuuna ka xidhan yahay Hargeysa. Cidda loo baahan yahayna bareeraheeda sheegto tix rasmiya laga sugaya waa Sool iyo Sanaag. Iyagaa loo baahan yahay inay hadlaan, iyagaa loo baahan yahay inay bareerahooda la yimaadaan. Ma imanaya isqabsi iyo isjiijiida dambe. Gabayna uma furna Hargeysa, gabayna uma furna Garoowe. Waxaa looga fadhiyaa inay bareerahooda sheegtaan oo ay gabyaan. Way gabyi jireen awalbe. Waa tahay Hargeysa iyo Garoowe oo aad ku tilmaantay in gabaygu ka xidhan yahay, waa labada isiree isku haysta meesha. See loo furtaminayaa markaa codka? Waxaa kala saaraya oo ay tahay in la tixgeliyo doonista dadkaas Sool iyo Sanaag. Ciidana ha ku sheegato hannaan wada dhaqan iyo wada noolaansho dowladnimo iyo wax badan oo horey loo soo wadaagay. Qolana hadday doonto ha ku sheegato Abtirsiimo iyo Haybraac, midkoodna markaynu sharciyadaha iyo dowladnimada iyo wixii wax ku soo ahaan jireen iyo ka soo saxa iyo ka khaladka iyo aynu meel iska dhigno, anugu waxaan ku soo ururin lahaa
reer suuriyiisana baa loo baahanyay bareerahoodiina banaanka la yimaadaan. aad baad u mahadsan tahay. kaasi waxa uu ahaa maxamed sheekh ibraahim cadde oo ka mid ah hay-adda ambaqaad ee daraasaynta amuuraha siyaasadda ee dhulalka ay soomaalidu degto oo aanu ka wareysanaynay amaba kala sheekaysanaynay mowduuca ku saabsan qoondayntii gaarka ahayd ee kaalmada caalamiga ah ee soomaaliland la siiyo oo xukuumadda federaalka ee soomaaliya ay dhowaan codsi u dirtay deeq bixiyayaasha ay kaga dalbanayso in la joojiyo qoondayntaasi gaarka ah. inta aynu dib u kulmi doono waa maxamed baashow idin leh. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.